munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ay hay'adda dhawrista tayada Jamhuuriyadda Soomaaliland shahaadada sumataydeedka warshadaha ku guddoonsiisay warshadda Ilatango waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiinta hay'adda dhawrista tayada ganacsato iyo mudan iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda dhawrista tayada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale waxaana ka mid ah hadaladoodii maanta waxaynu daahfuraynaa Ilatango xafladda shahaada bixinta sumatayeedka marka runtii kulanka waxa si rasmi ah uga warbixin doona gudoomiyaha oo runtii xafladana inoo soo xiri doona inta ka horeysa حفلة وين أفرنت هاي؟ هيدا أوسط هيدا وقع أنا سوري أسلف عن أيوة وهاوش هذا إنه بداية رقابة قاعدين إن الموضوع إن السمي سوى ستارس فرضان وحنا كل جيلها إن كواع السمي استكيع عمره يدمويه وحنا أسس عطاء إن الوقوع سوق ليه أما ما سوى صار يبغى أي تغيير السمي السمي سوى مضى quality standards kan aynu samaysanay waxaan kamid ahay dadkii ka qayb galay loo yeeray markii la sameeyay oo laga weydiinayay standards kaasi waa standards caalamiga ah oo loogu tala galay in products ka ama waddanka dibadda ka yimaada ama gudaha ha laga soo saaro inay midgareeyaan ama waafqaan maanta kulli muhiimaddu ugu koowaad waxa weeye warshadii saddexaad ee Soomaaliland ee qaadatay shahaadadaas quality control hay'adda commission quality control ka inoo qaabilsanay ICC oo ay abufgaraysay mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa wasiirka beeraha wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay anigoo matalaya dadweynaha hoose caasimadda dalku waxa weeyaan wax xarunta iyo mabbaca ay ku yaalaan warshadaha dalka in la hubiyo tayadooda oo productionka iyo wax soo saarka la dul istaagaa waa shay aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waxa weeyaan kalsooni bay siinaysaa muwaadiniinta ay ku kalsoonaan karaan inay isticmaalaan waxyaabaha lookalka ah ee dalkooda ku soo baxay mar labaad iyo mar saddexaad إذا كان هذا قيا سيد ونعسن شرفت على رئيسي على القصة قبل كشان حفلة وحنلاقي هاي إسكوتير سنان يا ولاتينيمو يا منيمو إن تاسبه لوجعنا مال هدي أي ندون إنه إنه خلاص عننا كليه إنه نكفر كرنا سيد نودك هنا يومدنا إنه هربنا هين وحنا مثال هاي نتاعه رمر عادي عادوي يهرب ذلك الرمريو marar badan baa jirtay oo ayna waxa haabkeeda bahaynin oo ayna kama fikir jirin tayada shay soo degay ama shay dalka lagu farsameeyay laakiin waxay ku jiraysaa inaynu horumar sameeyno inaynu dadkeena ka baarno oo ka hubino oo ka xaqiijino waxa ay xiranayaan iyo waxa ay ismarinayaan iyo waxa ay cunayaan iyo waxa ay isticmaalayaan tayadu waxaan qaadsiga ahay bishii hore ayaa wax ruboqanay runtii laabka ay ka hel ku yaala magaalada Berbera ee cuntada iyo dawada iyo shidaalka waxaan aad iyo aad runtii uga tacajibnay aniga iyo runtii teamkii meesha joogay shaqada baaxadda leh iyo aqoonta iyo kartida iyo qalabka runtii ay hayaan taasoo mudan runtii in la bogaadiyo waxaan aad ugu sii faraxsanahay intii aanu maraynay runtii dadkii ka hawlgeliyay ama shaqaalihii ama saraakiishii joogay inaanna la kulmin qof ajnabi dhammaan dadka aan arkaynay runtii inay ahaayeen dad reer Soomaaliland ah dhalinyaro ah oo wax bartay miinada iyo shaqada ay ku jiraan runtii aad u xiisaynaya aad u garanaya aad bay runtii noo farxad gelisay marka runtii taa waa ku dadaalo oo ku bogaadinayna hay'adda gudoomiyaha agaasimaha guud iyo madaxda kaleba inay halka dadaalka ka sii wadaan shacabka runtii kalsooni buuxdana runtii inay siiyaan laabkooda iyo baaristooda أنا كل هؤلاء روتين كهوبيان بدأت كاستو روتي عندي دواء أو تدلك سوقلي. قدوميها شركة دايلا تانغو أي سجون مناسبة داسي كهالي. أنا روتي فرحان هاي درجة لوسكو بكربانتا وأيوه حلقان قرش يعني أما حيابي الفكسر اللي تكمل ما أنت قال لي أدمر فرحسن هاي المرة جاي ما أنت أبو حسو صاركي ورشد دلت عنكو لا قروف قريي أما أيده تيضا يعني سحسي يعني تعي ألعب كسر رسالة تجيب كتباتها gabagabadii waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda dhawrista tayada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muxtaar Maxamed Cali waxaana kamid ah hadaladiisi maanta shirkadaynu siinayna maaha ujeedkeedu xayeysiis anagu xayeysiin mayno laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa waxay isticmaalayaan wixii bad qaba ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku jira laakiin joos iyaga leh anagu laakiin mas'uuliyad waxaan laga saartay inaan bulshada u sheegno shirkadaas iyo shirkadaha kale qaatay inay buuxiyeen shuruudaha loogu talagalay badqabka iyo standards uu yaalay oo process dheer baa soo maray muddo badan inta joogaba waa loo hadal hayay shaqadeedana waa loo waday aniga maanta igu horeysa maamulaha imikuu sheegay wasiir Muuse wareysay wasaaradda ganacsiga maanta kulan igu horeysa taasna waxay ka muuqataa inay hay'adu tahay hay'ad transparent shaqadana cid leh iyo maamulkiisa shaqaalaha hoose ay wadaan anaguna aan soo gaarin warshadaha